بسم الله الرحمن الرحيم ما كلنتي وناكسن او وعن اذا لهم دد كنا داوانا يو ميل كستو اد جوقتان كنا سو دواد وركي يونيفرسال اي خليغان او ايدن كغا ايمانا يا استوديو سكو يالا مغالده لندن انغو هتل واينا وان اذا لسو سينيا ودبدا او وركا ايدن كو هاينا وها كاميدا madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo masuuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay tababar ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya abdullahi sheekh ibraahim muude oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay xildhibaanada dibadda ku maqan in ay degdeg ku yimaadaan dalka shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda warbaahinta ee Soomaaliland kaasoo soo bandhigay buug muran dhaliyay ee wasiirku warbaahinta qoraya bilaan daran oo saameyn ku yeeshay nolosha reer guuraaga ayaa waxay kartaa deegaanka hoos yimaada maamul goboleedka Puntland gaar ahaan gobolka Nugaal taasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn haatan isagii ofisana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo masuuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xiray tababar ciidamo ka tirsan asluubta taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho maxamed abdullahi ayaa leh ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho tababarkani loo soo xiray ciidanka ka tirsan asluubta Soomaaliyeed ayaa soconayay muddo ku siman 9 bilood munaasabadii lagu soo xiray waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo wasiirka wasaaradda cadaaladda taliyaha ciidanka asluubta sidoo kale saraakiil kale ugu horeen gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida gaashaanle sare xasan cali nur shoote ayaa dhaariye ciidankii tababarka loo soo xiray in aan si daacadnimo leh u shaqaynayo diinta dadka iyo dalka Bashir Maxamed Jaamac Bashir Goobe taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa warbixin kooban ka siiyay madaxweynaha marxaladaha uu soo maray tababarka ciidanka la siiyay Mudan madaxweyne waxa sharaf noo ah maanta inaad nagala soo qayb gasho xafladan qalinjabinta ah oo koorsadooda aad noogu xirto urur ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mudan madaxweyne dhalinyarada halkan hortaada taagan waxay soo qaateen casharada soo socda shirdhis iyo difaaca nafsiga isticmaalka iyo farsamada hubka fudud farsamada hawlgallada iyo difaaca ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista la dhaqanka maxaabiista toosinta iyo xirfadaha dhaqan celintooda wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya abukaata xasan xuseen ayaa ciidanka kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan qaranimada iyo midnimada Soomaaliyeed run ahaantii waa fursad wanaagsan waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradii maanta qalinjibisay madda labaad mudane madaxweyne ciidamada qalabka sida dastuurka faqridiisa boqol iyo labaatan iyo todoba xuquuqda lagu sheegay waajibaadka la rabo inay gutaan waxaa weeye inay ilaaliyaan qaranimada iyo midnimada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo gabagabadii madashaasi ka hadlay ayaa sheegay ciidanka tababarka loo soo xiray inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada kala duwan ee ka socda guud ahaan dalka waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarino dalkan siduu nabad ku noqon lahaa oo aad madaxa ku qabsataan idinka iyo annagoo idil iyo shabaab dalkan ma wada joogayno cid baa ku adkaanaysa waxaan aaminsanahay inaan ku adkaanayna annaga maxay annaga xaq ah annaga ummada matalna iyagu waa qowlaysato loo soo diray dalkan inay burburkiisa
iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyaan iyagoo adeegsanaya dad ajnabi ah. Waxaan idin leeyahay wax walba waxaan ka shaqeynaa wax walba inaan geenno ama aan awooddeena saarno ama dhaqaalaheena aan gelinno dhanka dagaalka. Marka idinka maanta oo laydinta baray ciidanka asluubta, macnaheedu ma aha inaad ilaalinaysaan maxabiis keliya, waxaa la rabaa howlgallada dalka inaad ka qayb gashaan. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muude oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay xildhibaanada dibadda uga maqan dalka inay si degdega ay ku yimaadaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan wax uu nooga soo diray magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muude waxa uu ugu yeerayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka maqan gudaha dalka in ay degdeg ugu soo laabtaan maadaama xilligan xildhibaanada ay howlo adag horyaalaan una gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Gudoomiye Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muude waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu fasaxa ka qaaday xildhibaanadii fasaxa ka haystay gudoonka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu faray xildhibaanada fasaxa ku maqan in ay degdeg ugu soo laabtaan gudaha dalka. Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan meel fog iyo meel dhow meel kasta ay joogaan inay sida ugu dhaqsahale ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaadi fasaxii uu lahaa aniga oo ah kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsaale inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloo si guud xildhibaanada ugu baaqayaa xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan haybadda iyo karaamada golaha shacabka ilaaliyaan shaqadoodana ay u gutaan sidii xeerosaadka uu qabo iyo dastuurkaba, iyada oo aan laga eegaynin hebel aan jeclahay hebel aan necbahay midna aan la dhahaynin, ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta golaha shacabka iyagoo ka mas-uul ah ka wakiil ah golaha shacabka. Sharaftoodii iyo karaamadood inay ilaaliyaan ayn u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ah. Mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sida ugu dhaqsaha leh inay yimaadeen fasax qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday si ay u gutaan waajibaadka dastuurka, waana mahadsantiin. Shirkan jaraa'id ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muude uu ku qabtay Muqdisho waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo weli uu sii xoogaysanayo loolanka adag ee ka dhex taagan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo shirarka ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ku soo bandhigaya cududooda xildhibaan ee ku aadan kala duwanaanshiyaha xilligan ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka, taasi oo salka ku haysa mooshinka laga keenay gudoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho. Shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda warbaahinta ee Soomaaliland kadib markii lasoo bandhigay buug muran dhaliyay uu qoray wasiirka warbaahinta Soomaaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. Shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland waxa ay maanta u yeedheen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland guri barwaaqo, kaasoo ay wax ka weydiinayeen buug uu qoray oo magaciisa la yidhaahdo Sooyaal, isla markaana qoraalkaasi buuggaasi qayb ka mid ah ay dhibsadeen haweenka degaa deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa iyo weliba degmada Salxley. Wasiirka ayaa markuu ka soo baxay kulanka uu la qaatay shir gudoonka waxa uu afka ka xidhay warbaahinta, isla markaana waa la hadal. Sidoo kale shir gudoonku waxa ay la kulmeen Maxamed Badalo ah qofka soo bandhigay buuggaasi oo usoo bandhigay warbaahinta. Waxaanu markii uu ka soo baxay kulankaasi u sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland. Maanta waxaanu nimi xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanu la kulanay
gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland mudane Baasha Cabdi Faarax Baasha Maxamed Faarax halmaam hadalka kuma jiro horta arintu waa bilow intii hore waxay ahayd oo warbaahinta oo si dadban qolo waliba dhankeeda ay wax uga tabiso laakiin imika madaxdi qarankeena ayaa gacanta ku haysa gudoomiyaha baarlamaanka waxaan u sharaxnay buugan oo uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka jamhuuriyadda Soomaaliland guri barwaaqo buugga horta waxa la yiraahdaa sooyaal wuxuu buuggu ku saabsan yahay dhammaantiiba sayid maxamed cabdilla xasan taariikhdiisii halgan tiisii wadaadnimo tiisii aftahanimo iyo dhammaan sooyaalkiisii oo dhan buuggu waa buug dhinac keliya ka raran waa buug runtii dhammaan balidku ah taariikhdii halgamaagii weynaa ee sayid maxamed cabdilla xasan sayid maxamed cabdilla xasan looma aanayn kara soomaaliya waayo halku ka dagaalamayey waa taleex taleexna waynu garanaynaa khariidada ay ku taalo buuggii waanu u sharaxnay gudoomiyaha baarlamaanka waxaan u sheegnay buuggani horta dhammaanba inaanu ahayn buug ku habboon in la dhigo goobaha waxbarashada iyo meelaha da'yartu ay isugu timaado buugga waxa ku qoran ereyo qaawan oo aan ahayn ereyo ku habboon afka qofka miir qaba ama xishoonaya intaasi kadib qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliland iyo weliba kuwa ka mid a guurtida ayaa arrintani ka hadlay buugga nuxurka buuggan iyo waxyaalaha xambaarsan yahay waxaa faahfaahin ka bixiyey inankii maxamed bedel ayaa tafatiray waran meel xun laga riday dib buu kuuma kalaya waxaa jira mashruucaan la gelin lagana maansoon dibnaha maroorsama ninkii mowqifkaa gala ma macaasho kii ay hablaha ugu miciina de waxaanu arkaa arrintii waa ka loo yeedhay baarlamaanku waa kagu yeedhay wasiirku inuu wax anshaxa ka baxsan uu hablaha soomaaliyeed oo dhan hablaha soomaaliyeed hablaha in la caayaba waa haaraan haddii la caayo fidinteeda waa haaraan nebigu wuxuu yidhi qofka fidmada toosiya ayaa waa ku haaraan fidmadaa dhacday beriga xarfridihii waa tii la isku gebi jiray gabayaasha waa la isku caayi jiray in la qoro waa haaraan oo weliba hablaha lagu habay lagu caayi jiray la qoro marka waxaanu leenahay wasiirka madaxweyne waxaanu leenahay wakaa gudoomiye wakaa u sheegay ee loo gudbinaya madaxweynaha in ninkaa wax laga qabto oo weliba si sharciga ah lala maro cabdirashiid cabdiwahaab xuseen universal tv hargeysa biyola-aan daran oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka reer guuraaga ayaa waxa ay ka jirtaa deegaana hoos yimaada maamul goboleedka puntland gaar ahaan gobolka nugaal cabdifitaax cabdulaahi faarax ayaa warkan ka soo diray garow quwaxood waa ceel biyood qiyaastii 90 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada garowe waxaa ceelkani uu ahaa isha keliya ay biyaha ka helaan in ka badan 100 qoys oo xoolo dhaqataa hase ahaatee ceelkan waxaa ku yimid isbeddel weyn waxaana ay dadka deegaanku ay ka waayeen biyihii ay ka heli jireen kadib abaaro saabeyn ku yeeshay deegaankaasi dadka deegaankan ma haystaan awood ay ceelkan ku qotaan sidoo kalena awood uma lahan in ay biyo u dhaansadaan xoolahooda maadaama ay xoolihii ay dhaqan jireen ay kaga baxeen abaarihii kala duwanaa ee soo maray dalka ilaa haddana ma jirto wax kaalmaa uu ka soo gaartay dhanka puntland qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay tv ga universal ayaa ka warramaya baahiyaha deegaankooda ka jira 100 qoys oo meeshaas ku nool baa yacni baahi badan oo biyo u mihiiba yihiin oo lagu caqday oo intaas oo qoys ay ku noolaayeen baahi la-aan baahi biyood la-aan bayna hadda isha foodari u saaran yihiin caqdaas dad iyo dunyaba hantidaas iyo dadkaasba halis waxay u yihiin biyo la-aan dhibaatada noocaas ah baana soo saamaysay biyo la-aanta waqtigoo kulul waqtigoo yacni haddii alqadarkeeda leeyahay dad iyo dunyaba aanu fooda u saarannahay caq dunyo dhaanka lasoo kaxeeyo dadka sekaraadka oo laga kaxeeyo ama habeen buu ka maqan yahay ama labuu ka maqan yahay dhibaatadaasi dadkii ma nool yahay mise waa naf baa lagu gaariyaa biyo la-aan dawgeed baanu fooda qarkeeda u saarannahay baahidaas oo badan oo badan oo aan yacni dhibaatada ah ceelkaas iyo waxqabsigiisa haddii la qoday oo la qoday oo la qoday yacni waxaa nala soo darsay waanu qori weyneba magacayga waa maxamed cabdullaahi cali halkan waa ceelka la yidhaahdo quwaaxood
هذا باهدا يروح يا هيد وأول عنو دوا غني هل كان دجان كان واحد شجع أو هل كان بيا أصود أنته أصود أنن شري هذا نقولي هذا رشك قوة ونفكر يبي هاي صندت إلى بقول قيسة ولا ليال ومن هاي إلهي با ربي سبحانه وتعالى بهرات كان ربي إنكره هذا كان باهدي سبنا هذا المكو بكره أو ما دبوا بكره لكن ما عطسنا إن عيل كان بلو إحنا لو كغبت أنا محمد محمد علي دبعت هذا أول واحد تايو هذا كتاعن تذكر في الميجا مركب يلوائي أفر لا تكسح من يمال أفر أفر يلبلو على لوكال كذا يو أصول لي تبع هذا نوح إيش بالك ذو سارين لا شاعر كوبا بارس كل أيام عقلي جاي كده شو يقول هاي إن ما هي أنا دتك واحد وباهدا يهرات كوبي ماشى عسنا واحد ترى يتبرع أما هاي ده هاتو أما الدولة هم قطو والله شو جيا باهدا عسوا ساكي عفرت عنه هذا لما لقيت كاتالي لما لقى واحد لوكر إحنا وابيو بيها هاي كده ريانا ما قط كاركتر واحد ساوي حالة هذا وهو انتهي دنك بيها أي كتر تدقين كان وعند دتك ويا عبسي كم وجين يان حدي حالة ضاي سيدان كسي سعته إن أي كلافن دانته نرش دتك أي الدنيا دبا عبد الفتاح عبد الله وركه تي في عالمي يونيفرسال غرو مجالده برعا ايا waxaa lagu caleema saaray sultan abd al-rasaq umaan oo kam noqon doona salaadinta dhaqanka ee somaliland wariyana magalada burca ayaa warkaaga nooga soo diray halkaasi magalada burca ee xarunta gobolka togdheer ayaa waxa maanta lagu caleema saaray sultan abd al-rasaq umaani oo kam noqon doona salaadinta dhaqanka somaliland caleema saarka sultankan ayaa waxa ka soo qayb galay salaadin boqorro garaado ogaasiyo iyo madax dhaqameed tir badan oo ka kala yimid dalka iyo kuwa jaarka sidoo kale waxa caleema saarkaasi ka soo qayb galay masuuliyiin ka socotay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka somaliland haween iyo marti sharaf aad u tir badan waxaana dhamaan ba madax dhaqameedka iyo masuuliyiinta halkaasi ka hadashay ay duco iyo dardaaran u direen sultanka cusub ee beelaha haaji aadan madobe ay ku caan shubteen madaxa baaridi ku soo dhaweynaya caleema saarka abdirasaaq umaani oo ay doorteen beeraha reer xaji sultan abd al-rahmaan ha iyo aadan madobe aad baan idin ku soo dhaweynaya sultanka waanu waa lala dardaarmo waxa la oran jiray gareexo iyo gacan gudhan iyo go'aan jilicsan saddexda midna kuma sifamin abdirasaaq isaga waqtiga ka hor laakiin waxaanu leenahay abdirasaaq oo ay arag baa taa wixii lagu doortay waad garanaysaa waxa sharaf noo ah inaannu idin kala qayb galno caleema saarkan qiimaha badan anigoo ku hadlaya afka isimada madax dhaqameedka gobollada ssc ama sool saraag iyo cayn waanan kuu ducaynaynaa waanad ku mahadsantihi waan kuu ducaynaynaa ilaahay xilkaa kugu asturo garashada beeshani garatay inay caleema saarto sultan abdirasaaq maxamed faarax sidaad u soo sharafteen ilaahay ha idin sharfo waan idinka mahadcelinayaa sharaxday ee siisay saldanada riixa ajaaday yihiin aadan madoobe habar jeclo dhammaan beelihii soomaalilan halka ka wada hadlay walaalaheynii kilinka shanaad ka yimid yacnii sidii loo wada hadlay ayaan la qabaa waa soo dhaweynaynaa waa baarigaynaa waa u ducaynaynaa taariikhdiisana waa laga warramay oo waa u qalmaa inuu hoggaamiye dhaqameed noqdo hoggaamiye bulsheed noqdo sultan cabdirasaaq ma aha maanta caleema saarkiisu aniga wuu iga horreeyey ugu dambayntiina sultaanka cusub ee halkaasi lagu caanashubtay sultan cabdirasaaq cumaani ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay caleema saarkiisa waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkiina sharafay ee soo qayb galay xafladda caleema saarka kuwii ka soo hawlgalay iyo kuwiina soo abaabulay guddigiin waxaan mahad celinayaa in ilaahay idinka saasiiyo waan idin ducaynayaa anigana ii soo duceeya in xilkaa ilaahay ugu asturo xabiib ciga xasan universal tv magaalada barco taladii ugu badnaa ee dadka soo barakacaya dagaaladii abaaraha ka jira deegaanada gobolka shabeellada hoose ayaa waxay soo gaarayaan deegaanka garasbaley ee gobolka banaadir munasar maxamed cabdi ayaa warkan ka soo diray muqdisho
iyadoo xilligan magaalada muqdisho duleedyadeeda iyo xeryaha barakac ee ku yaalaba ay ku jiraan qoysas kor u dhaafaya ilaa iyo 20,000 oo barakacyaal ah ayaa haddana waxaa weli isa sii taraya dadka soo galaya caasimadda iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeran. maanta waxaa Garis Baaley soo gaaray in ka badan 100 qoys kuwaasi oo ka soo barakacay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dadkan oo isugu jira dumar, caruur iyo sidoo kale odayaal wajiyadooda laga dheehan karaa sida ay u saameysay abaartii baahsaneed ee dalka ka dhacday iyo saameynta togan oo ay ku yeelatay biyola'aanta webiga Shabeelle. waxaana dadkan oo markii hore nolosheedu ay ku tirsaneed tacbashada beeraha ay xilligan wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, taasina waxay sabab u noqotay inay ka soo cararaan dhulkoodii ay ku noolaayeen. waxaan la hadalnay mid ka mid ah haweenkii ka soo cararay deegaankooda, waxaana ay ka warbixisay xaaladda dhabta ah ee ka jirtay halkii ay ka timid. biyo male, badar male meeshi, beerihii dhan way baaba'een, guryihii way baaba'een, wax hadda ka nool iyo wax kale xoolihii waxaa haysanay kulli waa naga wada baaba'een. marka dhib baa isoo wada hooyo macaan u dheef ima keeni meesha. hadday muslimaan ku dul noolay wax isiiyay ii soo qaraabay, muslimka aan ii soo qaraabay haddow wax waaye, haddayna shaqo lahayn meeshii ya ma la joogi karaha mar yaa wax ku siinaya marka waa may su-aasha. dagaaladana waa kasan maray nagu soo kacayaan, mar way degan yihiin, marna waa nagu soo kacayaan, marna way degan yihiin, marna waa nagu soo kacayaan, qaar dhan waa soo baxeen adag. gudoomiyaha maamulka Garis Baaley oo dadkani soo dhaweeyey ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana mudane Cismaan Axmed Cali uu sheegay in muhiim ay tahay in dadkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaaro lana garab galo. waxa uu tilmaamay in dadkan ay u baahan yihiin dib u dejin. walaha barakacyaasha maalin kasta ayay yimaadeen barakacyaashan ku nool Garis Baaley. hadda waan arkaynaa qaar hadda degaya oo cusub oo soo barakacay, kasoo barakacay Shabeellooyinka, soo barakacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ka wada yimaaday. way wada riban yihiin kulligood, waxay sii dhaafayaan 20,000 kor u dhaafayaan. hadda qaar degaya maanta yimid, xal yimiday, waxay haystaan ma jiro biyo, ma haystaan, ma haystaan raashin cunaan, ma haystaan meel ay ku hoydaan, ma haystaan meel ay ku harsadaan. hadda dhibaatadu aad ay u badan tahay. cid kastoo u gurmagta waxaa leenahay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localka, waxaa leenahay cid kastoo usoo gurmagta insha allahu tacala soomaalida dadka ilaahay wax siiya, ganacsada ilaahay wax siiyaba, waxaana dadkan walaalada usoo gurmadaano. Masar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho. xarunta aragti isdhaafsiga irshaad ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay dood cilmiyeed lagaga hadlayay dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahin Oke ayaa warkan wax unooga soo diray magaalada Muqdisho. dood cilmiyeedkan oo ku saabsanayd kaalinta dastuurka ee nidaaminta nolosha bulshada oo ay soo qabanqaabisay xarunta aragti isdhaafsiga irshaad oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha dastuurka, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahanno, culimo u diin iyo qaybaha bulshada, waxaana lagu gorfeeyey nidaaminta nolosha bulshada ee dastuurka. agaasimaha xarunta aragti isdhaafsiga irshaad maxamed bukhaari axmed ayaa sharaxaad ka bixiyey nuxurka dood cilmiyeedkaasi. ujeedada ugu weyn oo loo soo agaasimayna waxay tahay maadaama dastuurka uu yahay heshiis bulsho siyaasadeed oo ay tahay in ay nidaamiyo nolosha siyaasiga iyo tan dhaqan dhaqaalihii bulsho, arrimo fara badan iyo dood fara badanna ay u baahan tahay in la dhaliyo oo dadka Soomaalida qaybahooda kala duwan ay ka qayb qaataan in afkaartooda, aragtidooda iyo doodooda ay ku darsadaan. xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis ayaa dhankooda ka hadlay fahamka bulshada ee qabya qoraalka dastuurka Soomaaliya. waxaa kaloo nidaamka islaamiga lagu yaqaanaa ama dastuurka islaamiga waxay culimmadu yidhaahdeen khubaradina waa fadhiyaan, waa markazi waliisa itixaadi, baylama dowladda islaamkii hore aheeday yacni fi shani lidaara walmaal waxay aheeday itixaadiya, yacni nidaamka walaayaadka ayay aada ixtiraami jiray, laakiin islaamka nidaamka dastuurka iyo qaduhu waa inuu markazi ahaadaa, laa istijiza inuu la qaybiyo gobol walba uu qado samaystay dastuur u gaara masuultoobayso. in wasaaradda ay dadaal weyn halkan ay ka wado waa ku ammaanaya, markaas irshaadna inuu halkan dadaal weyn ka wado iyagana waa ujeeda waa ku ammaanaya. bulshadana
ملتقياتك إيو ندواتك أو سيدان أو قراءة أي إسسو جيدكنا دودو كوحوديو سؤالو لحرير الدستوركا إيو بلشدا أي أقويها نو إيو مسؤوليين كاقيب غلاي دودا إيو جواب علينيين دادكا كاقيب غلاي دودا سي تلقى صلاة كلمكا نزل من السماء وكسو ديجي والقدس والقطابتا حقا ديجي دولدة أنبسهم أعلان هاي وحن هاي الصومالي نيشن استيب أن بحينو أو أن كبسينو انترنشنال سيستم كوحالة دو أما النظام العالمي وحالة دو أن كبسينو نمان كأون أن كيني بوت أي كقران أي كنا واكاسا بوك عن أسف القران سيد الله بسايد دولدة dambeyntina wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dawladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan Hussein Abdi Cilmi ayaa ka hadlay dood cilmiyeedkaasi wasaaradda dastuurka iyo markaas irshaad arintan sidoo magaasimaha sheegay dowlka mustaqbalinta dastuurka uu ku leeyahay nidaaminta nolosha bulshada maanta meesha joogno waa inaan ka fikirno boqolaalka sano iyo kumanaanka sano mid aan qaban lahayn. Cabdiasiis Ibraahin Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayay maalinta ciribtirka takoorka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qaybaha bulshada. Muqtar Ismaaciil Cali ayaa warkan waxa uu nooga soo diray Hargeysa. magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horeysay lagu qabtay munaasabad lagu xusayo ciribtirka takoorka ee adduunka waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi ururada bulshada asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale waxaa halkaasii akadeemiga Aadam oo soo qabanqaabiyay munaasabadaasi ay ka jeediyeen baaq ay kaga hadlayaan takoorka haysta bulshada la haybsooco 72 sano ay Soomaaliland jirtay bulshada laga tirada badan yahay amaba beelaha gabooyey may helin xuquuqahooda aasaasiga ah gaar ahaan dhanka ka qaybgalinta siyaasadda horumarinta ilaha dhaqaale iyo waxyaabaha la midka ah iyadoo sababu awgeed tahay dhaqan soo jireen ah oo ku saleysnayn diin iyo dadnimo isla markaana lagu faquuqo haybtooda wax geestooda iyaguna halkaasi hadal ka jeediyay xubno isku jira mas-uuliyiinta ururada bulshada asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Hinde Jaamac Gandhi waxaan oran karaa runtii waa arrin dhaqan jaahiliyo oo keenayo oo runtii aan bannaanayn in qof walaalkaada oo kula mida oo kula diina oo kula midaba oo kula dhaqana oo waxbaan kaaga duwanayn in haddana hayb inaad ku takoorto runtii waxaan ugu baaqayaa kuwa madaxda ah inay dhageystaan dhawaaqa baxaya inay dugu yeeshaan bayaankan la soo saaray waxaan ugu baaqayaa inay adeegyo noloshooda kor loogu qaadayo laga sameeyo xafadaha ay degan dadka la haybsooca ee ku yaala lixda gobol ee waaweyn ee Soomaaliland waxa weeyaan umadan cadaalad baa deeqda kolba cid midida daabkeeda haysana dadka inay cadaalad sameeyay u samafasho oo dadka ay sinto oo baa wanaagsan cid kala sareysa ma jirto dadka reer Soomaaliland inta badan qof waliba uu iska riixayo cid kale ku dhaliila oo qudbad wanaagsan buu ka jeediyo inta koor kale joojiya beelaha weyn la sinada dhibta weyn la qaada mid bay tahay in la aqoonsado qof kasta oo inaga mid ah aniguna ka mid ahay waa qof daalima oo bulshada gabooyo dulmo weyn haddii aad maanta dulmin aabaha iyo awoowgaaba dulmi u dhibaato u geystay marka deyn baa lagu leeyahay qof walba reer Soomaaliland inuu iska gudo deynkana waxa la iska gudaya ma aha wacyigelin in action iyo ficil la yimaado mashaakil ka jirana qayb weyn bay bulshada ka tahay iyadoo laftirkeedu ma aha in atoob iyo cabashadu meesha lala soo istaagee ummad ilaahay ma bedelay ilaa iyadu gudaheeda isbedeshay inallah allah yuqayru bifaq xataa yuqayru ma bianfusihim talada iyo tusmada gudahooda iyo tafaraaruqa haystee tala la-aanta ayaa qayb ka noqonaysa inayna cududdooda iyo codkoodu aanu midaysmin marka iyaga laftirkoodu inay mid noqdaan oo meel ka soo jeesadaan oo midnimadooda ilaaliyaan maadaama wasiiraddu inala joogto annaga waxaan ugu soo jeedinaynaa weliba wasiiradda shaqagelinta ay tahay inta kaga beegan bulshadan iyadoon cadaalad darro loo sameeyneynin oo isku kalsoon yihiin oo wax barteen in waxa ay mudan yihiin ay dalkan ka mudan yihiin run ahaantii loogu horeysiiyo oo la siiyo waxa leeyahay beesha gabooyey
waxay la mid tahay beelaha Soomaaliland ee ayay la mid tahay waxay u baahan tahay marka ugu horeysa inay iyaga ka go'naato inay u baahan yihiin position kasta oo qof Soomaaliland ah joogo inay xaq u leeyihiin hadaanay isaga ka go'nayn lama dooni karno xaqiiqadu waa midka waxa fiican inaynu runta sariix uga wada hadalno lama dooni karno oo inagu ma gaarsiin karno Muqtar Ismaaciil Cali Television ka Universal Hargeysa Musharax Qaleef Ciise Mudan ayaa magaalada Nairobi shir ku qabtay wuxuu ku shaaciyay inuu taagan yahay xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland Cabdi Shakuur Faarax Galle ayaa warkan ka soo diray Nairobi Qaliif Ciise Mudane oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxay yahay xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Puntland kaasoo la rajaynayo inay doorashadiisa dhacdo sanadka soo socda ee 2019ka waxa uu musharax Qaliif Ciise Mudane sheegay hadii loo doorto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu wax ka qaban doono dhinaca nabadgelyada siyaasada dhaqaalaha iyo maamul wanaaga Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aniga oo ah Khalif Ciise Mudan ka soo jeeda Puntland waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Puntland 2019 waxaan rabaa inaan wax ka qabto kow amniga oo muhiima lagana saaro khawaarijtan ku jirta buuraha bariga waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhaqaalaha waxaan rabaa inaan wax ka qabto siyaasadda waxaan rabaa inaan wax ka qabto arrimaha bulshada waxaan rabaa inaan wax ka hagaajiyo maamul wanaaga dowladda lagu hagaayo waxaan kaleeto oo halkan ka ballanqaadaya in Puntland aasaaskeedii sohodimihii loo sameeyey haddii Ilaahay ugu guuleeyo inaan soo celinayo oo ku soo celinayo sidoodii hore ahaayeen waxaan ku dadaalayaa dhalinyaradan waxbaratay oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxdo in shaqo loo abuuro ay ka mid noqdaan dowladda laamaheeda iyo meelihii kaleeto oo looga heli karo shaqo waxaan ku dadaalayaa inaan u sameeyo nidaam ka duwan nidaamyada hadda lagu shaqeeyo dhaqaalaha iyo maamulka labadaba ugu dambeyn musharax Qaliif Ciise Mudane ayaa shacabka iyo xildhibaanada maamulka Puntland ka codsaday inay ku taageeraan sidii uu ugu guuleysan lahaa xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Puntland waxaan sidaas darteed ka codsanayaa dhammaan reer Puntland inay ugu taageeraan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada kuwa ku jira hadda hadday soo noqdaan iyo kuwa cusub oo iman doonaba inay ii codeeyaan oo ii doortaan inaan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Shakuur Faarax Igalle Universal TV magaalada Nairobi wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa qorshe cusub u soo dejisay gaadiidka yaryar ee biyaha ka dhaamiya magaaladaasi markale Cabdirashiid Cabduhab Xuseen ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa Mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo ka caawiya maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Axmed Daarib ayaa waxay maanta qaadeen talaabo kale oo hoos loogu dhigayo qiimaha laga siiyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa ee foosada biyaha ah xilliyada u dhaaminayaan gawaaridka yaryar ee loo yaqaan gaari xilarka Maxamed Cali Axmed Daarib iyo mas'uuliyiin kale oo ay weheliyaan ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen xarunta kaydka biyaha magaalada Hargeysa halkaas oo saaka lagu soo xadiriyay in ka badan boqolaal gawaayidka yar ee loo yaqaano gaari xilarka ee u dhaamiya dadka ku nool magaalada Hargeysa waxaana u sameeyay nambaro iyo weliba qiimaha foostada la siinayo ee dadka shacabka laga siinayo qaar ka mid ah dadka shacabka ah ayaa arrintani ka hadlaya 17 kun baana laga siiyaa isaga halkan ka soo dhaamiyay 3 kun lagu soo shubay maxay tahay marka rintan diraya waxay tahay inaa wixii danyarta loo daneeyo oo wixii iyagana dantooda anagana dantayada la raaco waa aad iyo aad weliba waxa kale nagu daraya 22 jid cid ka yaray
يعني كحين دمير مريها وكالة بيها مقالة هرقيس محمد علي أحمد دارود مركز سود من كرمير كاسين دينتا وعور باهنتا وقور رمي حرونتا وكالة بيها مقالة هرقيس فافعين لك بيهي قرشها لي أنا هوش بالعرانة ما أنت قرر باهنتي نكوار كسينة كسوعة تكيد كبيه هرقيس وحيد قال حمار كامل دمير كا ودامية دمير ودامية عصبة دولو سوري برتا وشيدونا حيد إلا سمي أستاما وكارا sumada uu gaaro lagu karto nambar uu gaara isla marhaanta lagu dhijiyo qiimaha uu geysay wakaaladu inay wax ka yeebiyaan shaac anaa markii hore dhameystirnay nooca loo yaqaan dameer qadiyaha ama dameer nasiya hawshiisa maamulidiisa in laga maamulo shacabka inay biyaha kaga yeebiyaan waxay doonaan aan dhamaan kaalmaha biyaha ee wakaaladu maamusho ee ku yaal caasimadda waxay fursad biyaha ka siiyaan aan gaariga ay raray kala duwan haday yihiin gaari ximaar kala loo yaqaan haday yihiin dameer nasiya kala loo yaqaan 3000 shilin wakaaladuna waxay goysay inay ku iibiyaan 12,000 oo shilin haday sidaa tahay ma haboona amba waa shay waa dulmi in ay shacabka ku iibiyaan qiimo gaaraya mararka qaar 18,000 17,000 20,000 oo shilin iyagoo fursada ku soo qaatay 3,000 oo shilin marka cabashadu inay naga imanayso ahayd haddii dameerna siihi la maamulay oo qiimo loo gooyay qiimihii loo gooyay ku iibiyaan dhammaantood kanna waa in la raaciya marka taanu sameynay maanta waxay ahayd in tamaarkan ama gaari ximaarka loo yaqaano qiimihii kadu goyso 12,000 oo shilin ah dushiisa lagu qoro ama lagu dhajiyo board yar oo ku qoran yahay qiimaha wax ka iibinaya shacabka sumadii lagu garanayo ama nambar u gaar ah dameer kasta oo wakaaladda ka record garaysnaan doona iyo telefoonkii wakaaladda lagala soo xiriiri lahaa haddii intaa wax ka duwan ay shacabku yidhaahdaan marka tan shacabweynaha ka doonayna waxa weeye nimankan amba ganacsatada yaryar ee ku shaqeysata gaadiid aan gaari ximaarka ama dameerka maanaan dulmiin qiimahan ugu inoo qiimo ku haboon waa qiimo ay ku faa'iidayaan 3,000 ayaa fursada laga siiyaa 12,000 oo shilin been u goynay inay siiyaan yacni waxa weeyaan inta u saaran waa 9,000 oo shilin marka isaga 3,000 laga soo siiyey duruufahooda kalena waan ka horhaynaa markaas waxaan isku dayaynaa xaggii biyaha si u heli lahaayeen inaanu ka taageerno iyo in kaalmaha u aaminay ku dhibin biyaha عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في ارغيسا قصار اسكو جرا دمشق داوا عيا وها او كدا شامينا كو قراخد ميد كميد خروين كا اي دغن يي دد كبركا عياشا اي كو دقن اما ما كو نور مغالا دا غال كعيو سعيد نضارا ايا وركن كسو دراي غال كعيو المدا جيريا جيريوداي 12 كان داوعيه كلا دوان ايا سو غاراي كدي ماركي ايمينا كولا قراخداي دوليدكا وقويي مغالا دا غال كعيو aruta ayaa ku noolaa xirada barakacyaasha salaama waxaana miinada ay ku qarxday xilli ay saaka kasoo baxeen dugsi ay ku bartaan quraanka kariimka ee qowlki AB ciyaalka hadda aan la kulanno oo maajo goobta ugu imaana qubi orde xaafada ku orde booge ciyaalka aan ugu imaana maajo waxay dhahayaan walaxaan loo soo tuuri wixina loo soo tuur markeen ku dadnina bahashan waa lagu qarxatay ciyaalkii mid waab ku dhintay maajo caloosh wax caloosh ka timaado iyo wax caloosh ay jaxday wax minkii kasoo wada riday noqteen ciyaalkii iyo wax wada dhaawac qoorta ka wada jirtay noqteen ardaydan ayaa lagu kala dabiibaya isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo xarunta GMC waxaana dhaawacyadu ay isugu jiraan kuwa fudud iyo kuwa culus anaga isbitaal ahaan waxaan soo gaaray lix caruur ah lixaas caruurta ah ee saddex kamid ah ee aad iyo aad baarintoodu fudud tahay degdegba u baxayaan laakiin laba kamid ah hadda waxaan filayaa ki ugu horeeyay inuu ku jiro saalada qaliinka oo dhaawaca ka gaaray muxuu ahaa ay sheegay intaan muxuu ahaa fadhiga hoose waa qof galma yar oo gabar weeye oo 12 sano jira marka dhaawacyadaas xubnaha gaarka ah ee dumarka baa qaraxu ku dhacay marka raajooyina waa sameeynay qaliinna way ku jirtaa wixii ka soo baxa gadaal baan la xiriireyna dhaawac kale oo isoo urus baa jira oo qoorta oo isagana cunu kala ah afarta kale way fudud yihiin waxaan ugu sii culus hal mid oo ka qaba dhaawac aan filayna jamneen lafaha inuu jiro socodka ah toddoba annagaana loo keenay cusbitaalka la keenay waxaana dhintay markiina loo keenay meel dhimata ahayd qof dhintay gabar lixkaana waa annaga noo hadlay oo meeshay cusbitaalka la seexiyey kuligood oo dhan waxay u baahan yihiin qalliin laakiin umalayn maxay qalinkooda inuu dhibaato weyn yahay waxaa weeye saddex kays ortopediga iyo saddex kays oo mataqaanaa
جنرال ساجو وحان رجينا يعني ما أنت جنرال ساجر يكوى أنو قلوا لما إنه برينا كوى كلو أرتبيديك أوايو أجي وحلو بهاي برأي وحبالو بهاي قلب عن لحين هدك عن تلوهين والله ديلي مركا حالك وضوات قدوميها قبل كمدوب أي عرور تاكو بغضا إسبيتالكا وحاونا بلسادة مقالادة قالكا يكوى عصدي إني عاويان عرور تانو كسو تيدا قويسس دنيار وحان كعود سنينا een oo u sheegayna dadweynaha ee gobolka mudug een inay soo caawiyaan dadkaas iyo hay'adaha in la caawiyo dadkaas ee laana 12 qof oo isbitaal taal oo wada dhaawac ah oo dadka haya iyo een daaweyntooda intuba een ay kharash tahay kharashkaas dad qaadi kara oo haysto maaha waa markii ugu horeysay oo miin ay arur kula qaraxdo xera barakacyaal oo ku taala duuleedka qoyee magaalada Gaalkacyo waxana ilaa hadda aan la xaqiijin karin oo su'aalo badan la iska weydiinaya sida wax u dhaceen sida Cabdullaahi Kulmeenadaara Universal TV Gaalkacyo wasiir ra'yi xildhibaane ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ay ka socoto hawlo shaqo oo lagu ballaarinayo garoonkaasi Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado iyadoo maalmihii ugu dambeeyay howlaha horumarin ah oo lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ay ka socoto garoonkaas ayaa waftiis ugu jira wasiirro xildhibaano iyo qurbujoog waxay kormeer ku tageen garoonkaasi qaybta baakinka iyo qayb kale ayaa ka mid ah qaybaha ugu badan ee xilligan ay shaqadu ka socoto waxana shaqada xilligan ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado gacanta ku haya kambaniga Brothers Company mas'uuliyiinta kormeerka ku tagay halka shaqadu ay ka socoto ayaa soo dhaweeyay shaqada socota waxayna sidoo kale sheegay in ay ka qayb qaadanayaan hawlaha lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha Daahir Maxamed Cabdulla oo ah maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa ugu horeeyay ka warbixiyay halka ay marayaan hawlaha ballaarinta garoonka diyaaradaha Cadaado hadaan ka warramo ballaarinta airport-ka way u jeedaan ballaarin aad u weyn ka socota oo ah dhanka baakinka iyo facing lagu xiraayo baakinka iyo maareeyta inta dhadhow hadda aan ka gaarno waana socod doonta insha Allah kariim baahintaasu waana mid aad muhiim u ah waxaana maareeyta nagala qayb qaadanaya jaaliyadaha ganacsatada iyo kambanigii ku hayay gacanta markii horeba oo Brothers Company waana dhiirigelin ay ka heleen markii uu madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu dhagax dhigay airport-ka Cadaado International Airport iyo awl horeba ayagoo horumarkii soo taagnaa marka sida u jeedeen aad iyo aad waxa uu socda ballaarin aad u weyn Farxaan Maxamed Dhoore oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay hawlaha ballaarinta garoonka diyaaradaha asagoona uga mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay hawlahaasi waan maanta aragno shaqada baaxadda leh oo sidaan u quruxda badan inay ka socoto inaan maanta barqaati ka nahay airport-ka weyn ee degmada Cadaado marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii xaqiiqatan mana aanan rubaysanayn hadii aanan joogi lahayn in shaqada baaxadda leh oo sidaan u qurxoon ay deegaanka ka socoto aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa intii ka qayb qaadatay xildhibaan maxamed xasan cadde oo ka mid ah baahlabaka galmudug iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee galmudug cumar maxamed diiri ayaa dhankooda u mahadceliyay kambaniga Brothers Company ee howlahan ballaarinta gacanta ku haya oo ah airport hadda shaqo aad ay ka socoto oo ay ka wadaan walaalaha kambani aad baan u soo dhoweynaynaa maadaama aan nahay xildhibaanada dowlad goboleed ee galmudug dadkii deegaankana aan nahay waxaan u kurgelaynaa inaan ogaano maanta shaqada ka socota halkan halkaas shaqada ka socota waa shaqo ballaarin ah oo airport-ka lagu sameynayo walaalaha kambani soo runtaan airport-ka kan waa airport galmudug iyo degmada galmudug taariikh ku leh kana mid ah airport-ada ku yaala galmudug magaalooyinka galmudug airport-ka ugu mashquulka badan ama airport-ka loogu isticmaalka badan yahay taasna waxa ay ku timid waxa weeye waa baaxadiisa iyo serviceigiisa iyo shaqadiisa iyo qaabka loo diyaariyay marka ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shaqadan baaxadda leh oo ka socota airport-ka degmada Cadaado Mubaarak Maxamuud Shiqaadan TV-ga caalamiga Universal Cadaado Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale biyaha ee Soomaaliland ayaa gaaray magaalada Borama waxayna markaasi deeqa 2 taangi biyood ay ku wareejiyeen shirkadda biyaha ee magaalada Borama
حسين عطية جامع أي أوركن وحوكا سودري بورما. وزيرك وسارة قرشين تقرن كسومالي لان عوالي إبراهيم شروع يوزيرك وسارة بيا سيفان علي كوري ومانت سو قارن مقالة بورما يا عاصمة اللواد الدل كسومالي لان يا شركة بشابة المقالة بورما كوري تشيي لبتانجيو أكو بيا كاسيو سي رسمي اللوغو ديسي دونا قلبيت كمقالة بورما حال كاسيو سيوين وقيب قادن دونا تانجي داسي بيا كيدين تقلبيت كمقالة بورما مناسبة وريشنت بيغ بني لبدا تانجي وحاكاضي مامولك شركة شابا اي مقالة بورما اي مسؤولين تدقمة بورما مامولك قبل كاوضل اي وليب وسيرة وسارة قرشين تقرنك اي وليب بيها وحانا كده واتشين وحب مانت هكذا نسؤول من داي دايبتي او ريسي مشروعي بالعدنا اي قلبات كبورما بيها لو قفت هادين اي اي مات اي مادين لبدا تانجي او من شان بقولهم بتركيبك اللي هو قاعد يدونا او كان بلاها مشروعة لذلك كيسان لبدي تانجي او عصب سيدي لودي سانجريين اه ايه اللي جبتي وانتا ويبدو محاق رسيتوها وزارة بيها وعن كدر يعون مهدنق عن اجيديو وان كدو نهارت مشروعات قيبت ساكوبات هلا نوكياني وعن الرجالينا انتا تلبي صوتا بصوتانا انا دخصوه ايمان طوران انتا العارتا يريها داي كعمه كعنتا لو قلت لك يدنا انا وش اللي قف ليو يدنا انا تكتك اوتماتو مشروع ببالار انتا وان شود وينا وان قم هلا انا اسك السوق عاكي قيسي تمسيو يديهن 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 وان قم هلا انا رنتي مركا لغا تغدى اينا مشروع عيدة الشقة كدقان ومعاشق صوب حودتك وقف عيدان اينا نقرنو اين مركا حق الهي يبني هذا من اذا يدين عكس الله اينا بيوهي واح ضرورية وقف كستا اينا هلا ايطاي وقال صعبة وحاد عيسان هنتيدت كلية بابلك برايفاد بارتنشيب ولوبا هي وحان دولد أنا هذا قليل إنه واحد ومد السومال اللي على هذا واحد أفلوي هما هن تسكدوا إيمان سيجوبه في إنجليزة وواحد دورد ولا هذا بيها دورك هوستي سلام متر وحي لقاب بالعور تستورك يشرع لدرك وحقورية إن دورد ولا هذا غضت قايك بحية بيها أنا هسا رجعنا نكجلنا من سيدي من قبلني تجاك أي بيوه هاي كيستورو وسيرد وسارد قرشين تقرن كي يبيو وحكرو إلا قاتين كلن مسؤولين تشركة دشابا وحالكا سيور بحنكو سيئي قابكا يادي قبيا او غارسيان برشاد المقالة دبورة ما حسين آتي اتشاما تلفيشن كحالمي قد ينفيرسل مقالة دبورة ما يحرون تقبل كاودل حالكا دولة داودة نقل سعطان نوات تلفيشن كحالمي ينفيرسل وركونا حدين كاقيمانا يا استودي استكويا لما قالة لندن دي بيانا سكو سوال نقوم دولا قدو بدا